waqtiga isaga dalkeenu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hammi Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama ogolayn, eex iyo qabyaaladna lama ogolayn. Lixdan sano kadib waan soo gaarnay waqtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo, may nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirino waddamada nala midka ah oo lixdan sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walbo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay lixdan jirsatay, taariikhdeennu ay lixdan jirsatay, dib aan soo aragnay kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay. Maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay. Mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hammigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horeeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka dariska ah iyo dunida inteeda badan.
keliya haddii aan midowno qabyaaladda dhinac iska dhigno adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno adeegyo aan u samayno caruurteenna caafimaad iyo waxbarasho dhisno bulsho caafimaad qabta bulsho aqoon leh saddex sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso waqtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni waxaa jiray midnimo waxaa jiray qarannimo waxaa jiray hammi soomaalinimo oo ummadda soomaaliyeed isku hayay waxaa jiray dad soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay soomaalinimada ka shaqeeyaan qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada magaca iyo taariikhda iyo sharafta soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama ogolayn eex iyo qabyaaladna lama ogolayn lixdan sano kadib waan soo gaarnay waqhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan soomaali nahay waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo may nala kama rabo wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo lixdan sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan annaguna meesha aan joogno waxaa laga rabaa qof walbo soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay maadaama maskaxdeennu ay lixdan jirsatay taariikhdeennu ay lixdan jirsatay dhib aan soo aragnay kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay mucaarad iyo muxaafid dowlad goboleed iyo dowlad federaal dhallinyaro iyo waayeel rag iyo dumar inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen
raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo. Hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan. Keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor, qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso. Waqtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hammi Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray qaran dumis lama ogolayn, eex iyo qabyaaladna lama ogolayn. 6 sano kadib waan soo gaarnay waqtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo, may nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirino waddamada nala midka ah oo 6 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walbo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 6 jirsatay, taariikhdeennu ay 6 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay. Maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay. Mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar,
inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan, keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno, annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. Saddex sano ka hor, qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso. Waqtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hammi Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa lagu hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama ogolayn, eex iyo qabyaaladna lama ogolayn. Lixdan sano kadib waan soo gaarnay waqtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka raba? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo, may nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka raba. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirino waddamada nala midka ah oo lixdan sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walbo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay lixdan jirsatay, taariikhdeennu ay lixdan jirsatay, dib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay,
maadaama dhalinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u sameyno. Waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeena, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeena la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay. Mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan, keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno, oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor, qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso.